دكتور عمر شعيب محمد قدوم يكو عيقين كواد اور سياسادات كوابري او بربرا او يمي دردر قلين تهولا شقي اور سياسادات كوابري اياها بين كي حالي اها حاليقا كتري حارون تقود اور ركوكويا لندونو بربرا سيدوك لوحا او حارون تاسي دكتور عمر شعيب كولان بلاران كولايا شي وايال وحقرد لان يرو اياها وين كان بدا تاقير اياشا اور سياسادات كوابري وحان ادامان دادكي كولان كاسي كهاد ليسو اسكمودا اموچيين تاقير دا اي لقرب چوغان دكتور عمر شعيب محمد ايو اور سياسادات كوابري ايو قدوم يكو عيقين كواد كي هاي اهوهيان ارتانو محو حان اهي اساس ياشيس ايانا انا العاو وقور اسميهي وحان توقنا حفيس كي قودا قبل كصاحب ايو اور سياسادات كوابري ان شاء الله بالله كريم عمر شعيبنا وأوضي غير صحيح والله وذكرنا يو وحنا نذكره ما مالك تجده ولا خلاص وش يقول إلى إنه هذي على إيراء هاي هيداي كم كيم بدها تعرف شو ذا كان وحين ويسكون مني سودوين تأيي صار سارس دا أورور كان أور سياسة ذات كا وابري عمر شعيب وينو قرر إنه وسياسة يا قوية هنكي قبل كساحل إنا إنه صار سارنو حس بيجا وهو جميع كي هاي uradi yarsan hay hadii ilaahay ka dhigo maqtiga layno magacaabo jadwalka inaynu madax taabashada keeno intii loogu tala galay ee kunka iyo wax ka badanba inaynu keeno ayaan u diyaarsanahay waxaana leeyahay dhalinyarada wax garadka haweenka aqoonyahanka odayaasha sida aynu soo dhaweynay aynu kaga dhabayno aynu soo saarna ururkaasi urur siyaasadeedka waa bari waan soo dhaweynayna waan soo dhaweynayna si mugiye miisaan laan soo dhaweynayna waxaan rajay fiican ka qabnaa inuu soo baxo salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh halkan waxaan ku diyaarsanahay inuu isku wada nabadeeyo urur siyaasadeedkii deetana waa bari anagu xuduud iyo aqli iyo maskax siyaasadeedkii deetana waa bari mar kale isugu geeyneen diyaarnaan u nahay hadaan u nahay culimada hadaan u nahay uqaasha haddaan odayaasha nahay haddaan u nahay deetana gobolka saaxilba awoodeeda waxaan dul dhignay dibadda ururka waxaan soo baxay ururkan oo u diyaar garowayna wala shaqeyna waxaan ka hoggaamiyaa deeshi qabiladki oo Umar Shacayb wada garaysa diyaar bay u nahay taa sayno ogna Umar waan inuu qalmo madaxweyne madaxweyne ku xigeen baa inuu noqdo madaxweyne laftiisa inuu noqdaaba yahay maxaa yeelay Umar deer ninkii boo inuu wada garanayna inteen halka fadhiyeynta inaga maqaniba horta Umar way inuu ku ducaynaa xilka Ilaahay ku astro inaguna Allah inaga dhigo kuwii ku garab gala ee ku taageera ee iskarab taaga ee sida ay tahay arintaa uga soo baxay Ilaahay inagana hayna ka dhigo waa bari baa ifayo arintiisu cadiye xisbi weeye amaan loo Ilaahay barakeeyo arintiisu sareeye inagoo aan kireynin hal la saaray awoodu ayaraan u codayno waxa maanta inala jooga gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga waxaanu ino wadaa oo inooga warrami doonaa sida aynu u qaabilayno waxa la iska doonayaa kunkii madax taabashada marka wuxuu ino sheegi doonaa oo uu noogu yimi sida aynu u qaabilayno arrinta isagaana inuu ka sugeyna faahfaahintiisa inagana waxa la iniga doonayaa dhammaanteenba inaan u diyaar garowno arrintaas kunka madax taabashada oo dhowaan lagu dhawaaqi doono raxmatullaahi wa barakaatu halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ur siyaasadeedka xisbiga waa bari dal iyo dabadba meel ay joogan anigoo ku hadlaya afka gobolka saaxil xoghayaha gobolka saaxil oo magacaygu yahay Fosiya Maxamed Cali halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiye ku xigeenka Umar Shacayb waxaanu leenahay Umar Shacayb waa inaad furfurcoon oo cid wax u sheeg meeso de wasiirba uu soo ahaan jiray gobolka saaxilna wuxuu ku leeyahay baal weyn imikana kiyumba uga taagan soo dhawo welcome waa gobolkaagi aad baan kuugu hambalyeynaynaa annaguna waanu ku joognaa dhammaan rag iyo dumar annagoo ah urur siyaasadeedka xisbiga waa bari marti sharafkan ugu horeeyay gudoomiye ku xigeenka koobaad Umar Shacayb Maxamed salaadiinta uqaasha haweenka dhalinyarada ka soo qayb gashay furitaanka xafiiska ururka waa bari waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh anigu hadal badin maayo waxaan leeyahay xisbigan awalba xisbiyeenu xambaarsanayna weynaynu eeg cagaha kuma soconayo tuurteen ku qaadayna tuurteen ku qaadayna ha loo digtoonaado in sababta loogu qaadayo tuurtana Axmed Carab ay iga horeeyay wax ka tilmaamay inaan kaliye sheegaa baan doonayaa laakiin waa la iga horeeyay
waxaan leeyahay xisbigan waxa la ilaahay Soomaaliland buu mideynayaa intiraafkii ba saaran waa in la isu taago oo tuurta lagu qaado een de kolbo meelba maraysa maanta waxa maraysa kunki qof ee madax taabashadaha ee uu ku soo baxay ururku xisbigu gudbiyay ama tartanka ku si galeeyay halto salaa yar maaba inuu ka soo qaadanayna waxaan u baahanahay 10 qof oo volunteer ku shaqeeya oo 20 qof uu keenay maba bando kunku qof kasto oo halkan fadhiyaaba masuuliyadu haysa saaro 20 qof uu noo keeno kunki iyo waliba saas ayuu siyaada ku yahay midka kale raacinaya waxa weeyaan de Soomaaliland intay soo jirtay saddex isboo beesha dhaxaan ba hoggaaminay xisbigana waa xisbigii qurxinayay Soomaaliland maadaama sida ayay waxa tacab u nooga baahayay Soomaaliland maanta waxa stage ka maraysa in la qurxiyo markaas wuxuu kaga duwan yahay urrada kale waa urur qurxinaya Soomaaliland waxa weyn ay caalamka ka qaybsanayso marka gudoomiye ku xigeenka iyo gudoomiyaha uu soo dhaweynayna wuxuu meel u baahanay konta ka qof ee 20ka gudoomiye ku xigeenku waa nin reer Berbero la wada garanayo oo ay berberaa waxaan isleeyahay gudoomiye wad saan tagtay horta si fiican baad u saan tagtay sidaa daraadeed waxaan filayaa maanta waa la iga horeeyay laakiin siyaasadda Soomaaliland ururkii xisbigii mideynayay way ka si fiican baan aad Umar Shaciib u saan tagtay anigu waan ku ducaynayaa horta waan in soo baxayna bismillaahi kariim waxaan leeyahay ururkii xisbigii soo baxa Soomaaliland mideeya intiraafka ku guuleysta Allah ka dhigo sida daraadeed cali baa hadal ka taabtay aga ku socod ma baahna tur ku qaad bayna xisb ayana xisbiga lagu baahanay ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka waa bari dr Umar Shaciib Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay qorsha siyaasadeedka ururkiisa iyo asbaabaha uu ku doortay isagoo xusay in ururka waa bari oo xisbi noqdaa uu iib geyn doono qadiyada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu gudoomiye ka yahay mas'uul ka soo jeeda beelaha darafyada Soomaaliland marka hore waxa sharaf weyn noo ah maanta inaan joogno gobolkii Saaxil xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka waa bari xafiiskan muddo wax ino furnaay marka 4 bilood ah xafiiskan weyn oo furnaa u shaqeynayay oo xafiiskan ku diiwaan gelinay waxayno yeelay registration-kii computer-kii ee dadka ku diiwaan gelinay waa kan dad fara badan baa ku xidhan oo aad iyo aad baan hawlwadeenadii ka soo shaqeeyay muddada inta leeg aad baan ugu mahadnaqay waxaan kaloo halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dadweynaha goobta ee reer Berbera ee Ilbaxa ee halgan runtii aad iyo aad ka sida qiimaha leh noogu soo dhaweeya ee inay maratay inay taageeraan waa ogtiino inagu maanta kunka warwareeyayno qoladii kunka ka warwareysiin inagu ma nihin inagu 10,000 baan halka keenin kareena 20,000 baan keenin ururkan waa bari la socotaan inta badan hawsha waxay ka socotaa Hargeysa iyo gobolada kale gobolkan waa gobolkii aan ka dhashay oo maleel ma ay isagu dayacay ayo dad idinka jooga laakiin goboladii kale ayaan inta badan ku mashquulsanayna ayaan hawsha ka wadnaa waxaan doonayaa inaan idin sheego maanta gobolada waxa ordaya asxaab fara badan ba ordaysa asxaabta fara badan la waxa lagu kala dooranayaa wax kale maaha waxa lagu kala dooranayaa waxa weeyaan waa in dadweynuhu ay kala doortaan oo cidii ay islaadaan cidaasa qofku weyn aan la iskareysaad ogaataa aad qiimeysaa dadna xisbiga ay dadku u arkaan inuu wanaagsan yahay ba codka horda la siinaya kuma khasbanidin mid aan anagu watay mid u hebel wata toona waxaan u baahanahay mid wanaagsan oo barakeysan uu ilaahayna siiyo anagu waxaan ka midnahay oo aan ku dooranay xisbigan xisbina dhalinyara aqoonyahana uu gudoomiye ka yahay oo waliba ka soo jeeda darafyada bariga ee gobolada bariga Soomaaliland markan doonayno inaynu maartay soo xidno xuduudeeda waxaynu baahanayna dadkii kale wax la sheer galayna inuu ka sameeyno markii hore kubada dhexdeena inuu ciyaarayni war kubada soo dhexdeena ma inaan ciyaarin maanta waxa weeyaan kubada dadkii waynu wax ka siinayna goboladii bariga iyo kuwi galbeedkaba marka kubada waxa weeyaan Soomaaliland si fiican ay qoysigeed iyo nidaamkeeda way imanaysa halkan waxa ay ugu jiraa iyagana in halkan waxa ay noogu jiraa liiskii kan in liiskii maxaa la isheegay dadkii maartay registration kuwa dadkii kaarkooda siitay halkan ka diiwaan gelinay waxa la inooga baahanyay dadkaas waa dadkii noo diiwaan gashanaa xafiiskeena inoogu jira telefoonadoodu waa haynaa
maalinta hadii la yiraahdo kunka qof la doonayo ayaynu soo tubayna waxaan halgan u nimay waxa weeye istaraatiijiyadii iyo qorshihii ayaynu kunka qof ku soo tubilayn halgan maanta maamulka weyn oo sameysan yahay oo wax jooga gudoomiyihii gudoomiye ku xigeenkii xogaynti oo ah inaynu ah xisbiga waa bari xogayaha guudina waa inaan xogayaha gobolka saaxilna waa inaan weeye marka hablaha brioritiga ayaan horda sineesta ula socda waxaan ognahay habluhu inay ka mid yihiin kuwa maanta wax badan qaban karaya wax badan lagu aamini karayo wax badan samayn karaya haddii la idhahdo waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baydin ka mahadnaqayaa inaan maanta oo aanu kormeer halkan ugu nimi oo aan soo eegnay kumeersaar xukunka nagu guuleeyo berberi wax soo saar bay leedahay ka badan oo waddanka 185 iyada wax laga soo saaraa wax soo saarkeedaynu dib ugu celin doonaa layd baynu gelin doonaa hooyadu ay halkan ku neegaato aanay meel laba u bixin caruurteeda waxbarashada iskuullada iyo maxaa la dhahay sheeg in iskuullada hadii la dhaho ay sii nagu jiraan oo inanku haddii iskuulku sidan u kulli yahay ma waxba ku dhigan karaya waxba kuma dhigan karayo macallimiinta yale baynu keeni doonaa haddii la dhaho waxaynu dhisi doonaa dadka haddii la dhaho dadka haddaynu dhisno ummad fiican bay noqon waxay noqon doonaa ummad bayna heli doonaa dad wanaagsan bayna soo bixi doonaa haddii la idhaahdo wax weyn baynu soo kordhin doonaa insha allah mar labaad iyo mar saddexaad halkan waxaan ku wada soconay howlwadeenno qoladii berbera ee hargeysa maxay tahay iga soo raacday runtii aad u maasan rag dhalinyaro tafaa waxa halkan aan ka samayn doonaa marka gruubkii halkan aanu kaga tegi doonaa qorshihii iyo nidaamkii waanu soo marnay tuulooyinka inta badan xagga sheekhna waanu bixi doonaa ilaa burco haddii la idhaahdo dadna saasan ayaanu ku mari doonaa oo imika tribkan waxa weeyaan xaggan uma soo yara gaadhay laakiin tribki weynaa waanu soo baxaynaa inta ka horeysa weliba marka aad iyo aad baan ayaan idiin salaamayaa waa maasantihiin dhammaantiin saxaafadda aad baan u salaamayaa yaasiin iyo ninka la dhahdo maxamed maxamed soo fadhiista iyo dhallinyarta kale oo aad baan u salaamayaa waxaan rajaynaynaa haddii la dhahdo wax wanaagsan baynu dadka u sheegaynaa annaga nagu saagaagi maysaan been iyo qiyaali iyo hadal toona intii aanu joognayna beenayda imaanaa sheegin naguma ydan khasaarin gobollada wax badan baanu ka qabannay wax wanaagsan baan insha allah rajaynaa aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamed cabdilaahi soo fadhiista star t v berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed